تقال بعد عشان إلى تنك بيشة تقال حوق لبوها أنا أوك دوشي سنة لغا سوقت حقير دان ليرادها عيدا كاها أنت هنا سوقتين حتى نسينا بتقليل وحنقول تنين مايكي تلي غيبت بوريسك تنا الجورة بسيب الحلقة نقول تنين war degdeg ah oo iminka naga soo gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxa uu sheegayaa in taliye Faisal Cabdi Bootan ay la kala wareegeen kooxaha ugu wanta ah ee ku sugan magaalada Laascaanood taliye Faisal Cabdi Bootan oo hore si qiyaano iyo shirqool ah gacanta ugu galay kooxaha ugu wanta ah ayaa ciidamadooda qaybta militaryga ah waxay ku wareejiyeen ciidamada booliska isla kooxaha ugu wanta ah عندما كوها هو انت اهي كوسوغن مغاردة لاس عانوت ايا وحا اي كالوريغين اما اي لكالوريغين محابيستي اي كاقبتين اغا غوجع ديگار احان تليه هو غاميني ايدن كاقبت اللبي يتوبانات اي جمهورية دا سوماليلان تليه فايسل عبدي بوتان sida muqaalkan baad ka arki kartaan General Faisal Cabdi Bootan ayaa waxa wareejiyay ciidanka militaryga kooxaha hoonta ah ee u soo gashay in gacanta ay ku soo dhigan waxaana ku wareejiyay ciidanka booliska isla kooxaha hoonta ah hoonta waxa dhankooda jira cabsi weyn oo soo wajahaysa maadaama ay ku soo wajahan yihiin ciidanka militaryga Soomaaliland oo helay hub casri ah oo ay ka heleen Djibouti iyo Taiwan iyo sidoo kale ciidamo tababar dalka Ethiopia ku soo qaatay oo ka tirsan isla militaryga Soomaaliland waxayna goorsi horeysay sida aan wararkeena ku baahinaba faarujiyan fariisimo ay hore ugu sugnayeen kooxaha hoonta ah waxa laga cabsii qaba in dagaal aad u culus u dhawaan ka qarxo aaga Yagoori goojacade maraaga oo ah halka iminka ay ku sugan yihiin kooxaha hoonta ay ku dhumaaleysanayaan waxaana sidoo kale la filayaa in goor dhow halkaasii uu gaaro madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi وكان تليا فايسل عبدي بوتان او كهل ليا قابكي اي ولدق مين كوحا هو انتا اي قعان تقول ليهي اساقو سيجي سينما ليه مركلة فرين او دري شعب كسومال لان ايو قود اهان ايدن كا قران كسومال لان تكو محنوم هاد عليني الله سبحانه وتعالى ان ابو بقي اقن ذوكان كي الحمد لله رب العالمين مركلة بعض محنوم هاد عليني تقال بعد عشان الله تنكي بشا تقال حوق لبوها انا اقول دوشي سانة لغا سواقة حقير دليرادها، أيضا كها، أنت هنا سوق أبتين، سيدا ونعكسن يدكين يكوني بدل يتحدى عليه، ولا معاملة، وحكلو مهد عليني، وان كا شقيا، وحكم ده، من كا وديكا ال ال اللي جاهدو، أخلو اللي جاهدو، وحكم ده عبد الرحمن رامعلي، أو منكي يقوله وها، وحكم ده منكي ninkan odayga ayaa kamid ahaa waa xaqiiqo soo raacsan oo kooni walaal wasiiradi maayki degmada dhamaan ciidankii iyo maamulka marka sidoo kale waxa halka nala jooga channelkii guud ee ciidanka Soomaaliland oo magaciisu waa Faisal Cabdi Bootan sawirka si sharaf leh oo gobolnimo leh baan la soo baan ugu wareejinay si qurux badan oo la soo dhaqanay oo bilaa tacadiya oo bilaa hagarliya oo qurux badan baan la samaynay si qurux badan baan u wareejinay sidoo kale waxa hadda jirta naqdaqaaqyo ka soconaya aagi anagu haddaan alaab ku hadlay afka jamhuuriyadda SSC haddaan nahay jamhuuriyadda SSC weli heegan baan nahay waxaana hadda u soconaa anagu haddaan baqaaqanaa furmi wada dagaal halkaasoo ku laaban doono insha Allah dhammaanta waxaan yirtinaa guli goono halkaan waxaan ugu mahadcelinayaa saraakiisha ciidankii hoggaaminaysay
فيصل عبد البوطان وهذا تلقي قيب طلب يطبناد لعيدنا كسومالي لان أحانا تلقي عيدنا كهو قامليي لكهو القريمتا وحن كغلو رقيدة مالي صغبتي يسراكيش صغبت وحن مركوري أنو محنق يسراكيش سيدا قروف دا بضان أي أسوء صوصمين قعنتي مامركا فيصل عبد البوطان وقه wixii ku soo kordhaa wararka naga soo gaaraya laascaanood iyo guud ahaan gobolka Sool waxaan idin ku soo gudbin doonaa wararkeena xiga qonaa warar subscribe saaray si aad u soo socoto wararkii ugu dambeeyay xaaladda gobolka Sool oo aan halkan ku soo gudbino hadii goor